السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدأ دعوة يا الملك استنى قد دعوانا إنسان كسر دعوة تلفزيون كعالمي جاي ستار تي في ما توي نقوم رتي هاي أبوان حسين محمد علي الله يقانو أبوان حسين فرشر إن أبوان كمان توي وحاو هل كان إنه جوه هيا ما صلى إلى هذا الله باري أو إن وجود تلاقي لي إنه بالكم وشيء حالة دا أبارد ذلك كشرتا iyo isagoo Ilaahay ka baryaya in Ilaahay roob ino shubo abwaan kan ku soo dhaweynaya suumaansadaasi faalay yar inooga bixiyo kadibna inoo gudagalo aan maansaatar waxay ahayd waxa tiriyay ayaabii albariga rufdoota la waday ayaan tiriyay aan bishii maraha 19kii bishii 19aad bay maraha ahayd markaan curiyay aan albariga la waday aan maansaduna waa duco waxay raadahay ila xamacaad dhibaatooyinka jirta iyo aan arimahan ayaa iyo ducada in Ilaahay inaga aqbalo ayaynu Ilaahay ka baryeynaa maansadeena waa tan iyadaana dulcidada xambaarsan eebo wallahayow adduunyada intaa leeg addoomaha ku kala nool adigaa abuurtoyo dhammaantooda rsuqayo axadna aan ilaabine eebo wallahayow ibnu aadmi baan nahay in yaroo adigaana unto in yaroo adaygan u adkaysan weynay in yaroo abaaraan u adkaysan weynay amarku ma farayno eebo wallahayow cirka noo irmaanay noo iftixi daruura eebo wallahayow cirka noo irmaanay noo iftixi daruuraha adiga awood leh eebo wallahayow adaygiyo dhibaatada abaarta iyo gaajada onka iyo gaajada adeeg iyo dhibaatada allow lala ildaran yahay idilkoodba naga saar eebo wallahayow adigaana unto afka waxaan kaleenahay uurka waxaan ku haynoba allow waad ogsoon tahay arrinkaa ma dahna eebo wallahayow adeeg iyo dhibaatadu waxay nagu asuubeen eed aanu leenahay arrin jira inay tahay asraari mayno arrin jira inay tahay asraari mayno eebo wallahayow istiqfaarta toobada baryadaanu la ilmayn istiqfaarta toobada allow naga ajiibo cirka noo irmaanay noo iftixi daruuraha dhulku idilba doogiyo ubaxii ha yeesho adduunyadu ha daaqdo annaguna allahayow intaanoo adeegiyo ayatiinkii nololeed anfacaanu ka hele cirka noo irmaanay adiga awood leh eebo wallahayow addoomaha dhammaantood adigaa abuurtayo ifka say u noolaan addimada halkay dhigi inta ay adduun dhaqan intay uba dhalaayaan inta axadba uu jiri adigaa abuurtayo adigaa awood leh cirka noo irmaanay eebo wallahayow inta hooyo urugoon adeegiyo dhibaatada agablada ay joogtiyo adeegiyo dhibaatada oonka iyo gaajada abaaruhu ku haystaan ubad meelan gaadhayn kadul ooyo eebow afka laguma koobo allow waad ogsoon tahay adigaa awood leh cirka noo irmaanay noo iftixi daruuraha dhulku idilba doogiyo ubaxii ha yeesho adduunyadu ha daaqdo annaguna allahayow intaanoo adeegiyo ayatiinkii nololeed anfacaanu ka hele cirka noo irmaanay eebo wallahayow addoomaha dhammaantood intii uurfayow iyo odayaal abwaaniyo awriyadahsooniyo aabbe iyo hooyiyo ubadkii koraayiyo arday iyo ustaadiyo intanoo agooma ah eebo wallahayow adigaan ku barinaye istiqfaarta towbada baryadaanu la ilmayn allow naga ajiibo cirka noo irmaanay noo iftixi daruuraha dhulku idilba doogiyo ubaxii ha yeesho adduunyadu ha daaqdo annaguna allahayow
intanu adeegiyo ayatiinkii nololeed anfacaanu ka helay eebbow walahayow idil saalixiintiyo umarada ducaynay aamiinta yeedhay istiqfaarta tawbada allow naga ajiibo cirka noo irmaanay noo iftixi daruuraha dhulku idil badoogiyo ubaxii hasaaro adduunyadu ha daaqdo intanoo adeegiyo ayatiinkii nololeed anfacaanu ka helle eebbow walahayow adigaa awoodlehe adeyg iyo dhibaatada abaarta iyo gaajada oonka iyo gaajada adeyg iyo dhibaatada idilkoodba naga saar aamiin allahayow alif alif alfayn mi'ah ducadana naga ajiib wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaas waxaa inoogu dhanmaansadii allabari oo inoo soo diyaariyey abwaan xuseen farjar. شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي.